Injineer cabdiraxmaan faysal xaaji yuusuf oo u taagan golaha deegaanka degmada burco ayaa habeenimadii xalay ahayd ku soo bandhigay munaasabad uu ku qabtay hotel daal ee magaalada burco hankiisa musharaxnimo waxana munaasabadaasi ka soo qayb galay madax dhaqameedkiisa haween dhalinyaro mas'uuliyiin iyo musharaxiin kale oo dhalinyaro ah kuwaasoo gacmo furan ku soo dhaweeyey musharaxan oo dhalinyaro ah idin ogeysiinayaa ujeeddada xafladdan munaasabaddan inay tahay shaacin iyo musharax injineer cabdiraxmaan faysal xaaji yuusuf uu dhigay oo shaacinayo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inta kasoo qayb gashay iyo intii soo agaasintay soo taageertayba halkan waxaan ku shaacinaynaa xafladdan cabdiraxmaan faysal xaaji yuusuf oo u sharaxan golaha deegaanka gobolka togdheer burco annaguna aanu ku taageersannahay oo nahay odayaashiisii oo aanu aragno inuu u qalmo xilkaa uu rabo uguna ducayna in ilaahay fududeeyo bulsho weynta soo qaabishay martiqaadkan ku martiqaadnay waan aad baan ugu mahad celinaynaa halkan waxaan ku shaacinaynaa musharaxa da'da yar aqoonyahanka ah injineer cabdiraxmaan faysal xaaji yuusuf oo u sharaxan golaha deegaanka haddaanu nahay odayaasha inanka odayaashiisa arrintaa inanka waanu ku taageernay haddaanu nahay beesha inuu ka soo jeedo eweliba beesha reer binin injineer cabdiraxmaan faysal xaaji yuusuf oo ah musharax u taagan gobolka togdheer gaar ahaan magaalada burco kana tirsan beesha binin axmed haddaanu nahay cuqaasha iyo odayaasha beesha dhammaantood waanu soo dhowaynaynaa waa shaacin musharax golaha degmaanka degmada burco waanu soo dhowaynaynaa si mugye miisaan labaan u soo dhowaynaynaa ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa subxaana wa tacaala ee hankaaga aad soo bandhigtay in ilaahay subxaana wa tacaala kugu guuleeyo soddon sannadood bay jirtaa soddonkaas sannadood waxay sharaxayay oo saaxadda siyaasadda ku fadhiyey dad waaweyn baa ku fadhiyey dib u dhac weyn bay nagu yimi waxa weeye inay dhallinyaradu soo sharaaxdo inay hankooda soo bandhigaan inay waxaan kuy mustaqbalkooda muujiyaan inay inaguna iskarab taagno xaq baa loogu leeyahay inaguna lagu shaacinayo injineer cabdiraxmaan faysal xaaji yuusuf aad iyo aad baan ugu baarigaynaa waxaanu leenahay hankaagiyo kuma gabo habeenka anigu waan ogaa xilligii uu waxbaranayey xilliguu ardayga ahaa xilliguu tacliinta dhammaystay cabdiraxmaan waa nin dhallinyaraa oo qoonyahana oo firfircoon waxaanan halkan ka marag furayaa inuu ka soo jeedo qoys aynu garanayno oo qoladaas oo sharaxdayna waxaanu leenahay waan idigu taageersannahay waan u hambalyeynaynaa cabdiraxmaan ugu jira aqoon-yahaniinta aadka u firfircoon ee dhallinyarta Soomaaliland aan nasiibka u yeelatay inay hesho waayo dee hadday kacaan waa waxa wax bedeli kara hadday far noqotana waa waxa wax bedeli kara marka tii maskaxeed iyo tii aqooneedna waanu ku bedelinaa waddankuna wuxuu u baahan yahay isbeddel insha allah aynu wax u qabanno oo burco burcada maanta ku jirta ka fiican aynu hagaajino system iyo dowladnimo iyo waxqabad aynu la nimaadno intaasaan ku rajaynayaa aqoon baa loo baahan yahay waddankaa loo baahan yahay magaaladeenu saa uma cunaanteen haddaynu maanta dhallinyar soo saarno maaragtay marka ay doorashada tahay aynu dhalinyarta cod ka siinayno oo taageerayno oo qof dhalinyaro ah oo waddankiisa wax u soo bartay oo maskaxdiisa ka keenay ama ku hamiyey aqoonta uu soo bartay inuu waddankiisa iyo ummaddiisa uga faa'iideeyo waa ku soo dhoweynaynaa soo dhowow garabkaagaanu taagannahay guulla waa ku rajaynaynaa insha allah golihii deegaanka waa la yareeyey ba 13 xubnood baa laga dhigay 13 ka xubnood hadday 13 dhalinyaraa noqdaan inay maanta isbeddel dhaba somaliland oo dhan ay ka fulin karaan laakiin waxaan maanta aaminsanahay dadka dhalinyarada ah run ahaantii dad uga mudan oo aynu doono karnaa runahaantii ma jirto marka waxaan kuni warwadanku aad buu kugu baahan yahay injineernimadan mala adoo siyaasadda soo barta ayaad kaga wanaagsanayd oo horfadhiya waa kaase magaaladii burco gebigeeduba way rafacan tahayd oo nooc alaale nooc ay tahay lama garanayo marka dhammaantiin murashixiinta yaryar soo baxaya saaxadda siyaasadda ku soo biiraya war arrinta aad ha looga shaqeeyo oo 60% dadkeenu waxay u badan yihiin dhallinyaro sidaa darteed horey ahayd inay dhallinyaradu siyaasadda u soo gasho intaasi kadib injineer cabdiraxmaan faysal xaaji yuusuf waxa uu mahadnaqay bulshadii ka soo qayb gashay munaasabaddan isagoo bulshadana uga warbixiyey haddii ay doortaan waxyaabaha uu qaban doono farxad weyn bay ii tahay caawa inaad halkan igala soo qayb gashaan xafladdayda aan ku shaacinayo hankayga musharaxnimo ee ku aadan golayaasha deegaanka gaar ahaan degmada burco waxaan mar kale idinka mahad celinayaa sida aad ii soo maamuusteen islamarkaana ii soo muunayseen dhammaantiinba rabbi haydi waxa aan isu soo istaagay oo iga go'an inaan bulshadayda u adeego si ammaano leh oo adeeg leh taasaa iga go'an waxaan iigsanaynaa burco horumarta burco qurux badan burco isbeddesha magaaladeennoo bilic leh iyo horumar aynu
ku talaabsano kaasoo ah waxaanu badan sugeyni mudanayaal iyo marwooyin ugu dambayn waxaan u baahanahay isbeddel siyaasadeed waxaan idin cadeynayaa inaan ahay musharax u taagan jagada musharaxnimo ee doorashada golaha deegaanka degmada Burco caawa oo ay taariikhdu tahay 5 bisha koobaad 2022 waxaan diyaar u ahay inaan itaal ahaan ya qoon ahaanba aan idinku adeego waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu iga dhigo midkii diinteena dadkeena iyo dalkeenaba ugu shaqeeya cadaalad horumar sinaan iyo daacadnimo hadii aad ii doorataan xilkaan maanta isu soo istaagay maxamed saciid gaxnug telefishinka caalamiga badacas burco